kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel waliba joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno allah u naxariiste fanaankii caanka ahaa ee soomaaliyeed cabdi tahliil warsame oo ku geeriyooday magaalada muqdisho taariikhdiisa iyo sidoo kale wixii gaarka uu ahaa oo aada looga yaqaanay allah u naxariistay cabdi tahliil warsame oo ka mid ahaa tirdhexaadka fanka soomaaliya ayaan si gaara barnaamijka ugu eegi doonaa. Waxaa barnaamijka nagala qeyb geli doona abwaaniin iyo bahda fanka oo si gaara ula soo shaqeeyey cabdi tahliil warsame, sidoo kalena aqoon weyn u leh. Waxaa ka mid ah abwaanada nagala qeyb galaya iyo bahda fanka abwaan cabdirasaaq axmed geedi oo aakhira loo yaqaano oo ka tirsan hobolada qaranka ee waaberi. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qeyb galaya faadumo cali nakruma oo inagu soo biiri doonta oo iyana ka mid ah hobolada qaranka sida weyn aqoonta ugu lahaa fanaankii caanka ahaa ee cabdi tahliil warsame. Barnaamijka waxaan la socodsiina anigoo ah maxamed kaafi sheekh abukar. Waa mar kale iyo barnaamijkan gaarka ah oo aan kaga hadlayno taariikh nololeed taariikhdii cabdi tahliil warsame iyo taariikhdiisa fanka iyo sidoo kale waayihiisii faneed ee cabdi tahliil. Haddii aan ku horeyno, allah u naxariistay cabdi tahliil warsame wuxuu ku geeriyooday magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya oo in muddo ku xanuunsanaa. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka tacsiyey geerida fanaanka caanka cabdi tahliil, waxaana ay tacsi u direen ehelada iyo qaraabada fanaanka iyo sidoo kale guud ahaan dadka soomaaliyeed oo ay kaga tacsiyeen geerida ku timid ee fanaankii la wada jeclaa ee cabdi tahliil warsame. Cabdi tahliil warsame ku dhawaad 20 sano ayuu xanuunsanaa oo xanuun dhulyaal ah oo hayay oo aadna ugu xanuunsanaa magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya. cabdi tahliil waxa uu ku dhashay deegaanka warneer sanadku markuu ahaa 1902, waxaana waayihiisa fanka uu kasoo bilaabay gobollada waqooyi. Sanadku markuu ahaa 1968 ayuu qaaday heestiisa caan baxday oo ilaa iyo haddana ka mid ah heesaha sida weyn loo yaqaano, sida weynna loo jecel yahay ee la yidhaahdo Onkod. Heestaasna waxay ahayd heestii labaad oo fanaanka cabdi tahliil uu ku luuqeeyo. Sidoo kale cabdi tahliil warsame heestaas waxaa u dhiibay abwaankii soomaaliyeed ee caanka ahaa ee la dhihi jiray axmed saleebaan bidde, oo heestaasna isaga abwaankaas ayaa sameeyey. Sanadku markuu ahaa 1907 ayuu ka qayb galay tartankii heesaha hirgalay oo lagu qabtay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya. Tartankaas fanaaniintii kala qayb galay oo la tartamay cabdi tahliil waxaa ka mid ahaa fanaaniintii waaweynaa oo kala ahaa cabdulaahi cumar xarago, cabdi xasan dige. Waxaa sidoo kale tartankaas ka qayb galay fanaankii caanka ahaa cumar nuur cabdulle shooli oo asna dhowaan ku geeriyooday magaalada muqdisho, iyo sidoo kale xasan aadan samatar ee madaalihii hobolada qaranka ee waaberi. cabdi tahliil warsame waxaa la sheegaa tartankaas inuusan aad ugu soo bixin si uu ugu biiro hobolada qaranka ee waaberi, kadibna waxa uu mar kale ka mid noqday kooxdii danan, kooxdaas oo waayo ula soo joogay, sidoo kalena heyse badan oo aada ugu soo muuqday kooxdaas uu ka dhex sameeyey. Fanaaniinta qaranka ee waaberi iyo weliba fanaaniintii hore ayaa ka tacsiyey geerida allah u naxariiste cabdi tahliil warsame oo ahaa fanaan udub dhexaad uu ahaa bahda fanka soomaaliya. Waa hagaag. Haddaba taariikhda intaan ka qornay, markaa intaan kusoo koobno, waxaa inala joogaa abwaan cabdirasaaq axmed geedi oo loo yaqaano aakhiro, oo ka mid ahaa abwaanada iyo bahda fanka ee sida weyn ay isku yaqaaneen cabdi tahliil warsame. Abwaan isoo dhow cabdi tahliil, intaan ka sheegna mahane, maxaa kale ugu dari kartaa? bismillaahi raxmaan raxiim. ilaahay samiriye iman ay naga siiyo dhammaan marxuum cabdi tahliil warsame. tafiirtii uu ka tegey eheladii qaraabadii iyo ummadda soomaaliyeedba ilaahayna jannadiha ugu bishaareeyo. cabdi tahliil warsame, markaan eegno fanaanta xagga qiimihiisa faneed, taariikhda sida aad sheegtay weeyaan waqtiga uu dhashay oo 2010, 16 jir isagoo ah ayuu waqooyi tegey oo maaragta ayaargiisa ka bilaabay fanka. heesaha ugu horeeyo dhan ismaaciil cagafcagaf, sulub allahu naxariistay, iyo axmed saleban bidde oo maanta joogo ina dhegeysanayo argiisa jooga, oo heesta onkod roob kumada iyo heese kaleba siiyey ayaa joogay. jaamacdaad ninka la yidhaaho heesta isnaguna qardho u gabadha kasoo kaxaynaya halkaa iyo
muxuu ahaayey ku gelbinayo muxuu ahaayey erigaabo ku hoynayo ee caanka ee baadaha khaafiyadeedu baada tahay muxuu ahaayey dabadeedna 16 jirkiisii ayuu yimi muxuu ahaayey halkaa fanku ka shidnaa soomaalidu marka kasoo aasaasmay hergiise tegey dabadeedna fankiisii kasoo shiday oo ka qayb qaatay door la yaab leh runtii wuxuu ahaa codadku way kala duwan yihiin heesayaashu bulshada dhegaysata waxaa laga yaabaa inay uun iska dhegaystaan oo u qofba dee fanaan ama fanaanad codkeeda si uga helo laakiin aanu qiimaha codkani ku fadhiyo iyo noocyada codadka jira ee la dhegaysto ee dhigaa u roon ee maskaxda muxuu ahay damqa ayaama ku dhacaya dareenka qofka soo jeedinaya inaanay kala qoonba suuragala waxaan rabaa inaan ku weydiiyo isagoo 16 jir ah qaab noocee oo ayuu fanka uga bilaabay hargeysa iyo gobolada waqooyi dee 16 jirka xilligaa jiray iyo 16 jirka maanta jooga isku karti ma ahayn howd reserve area ku dhashay ninkani laba sano ka hor unbaa markaa howd reserve area 40-kii baa laga jaray oo weyn laga jaray howd reserve area waa ay ka go'an tahay meelaha fanka soomaalida iyo suugaanta soomaalidu taalo ay luqaddu biyadhigtay ayay ka mid ahayd halkaa intaa howd reserve area ilaa iyo intaa somalilan ilaa ceergaabo markaad isku darto sool iyo sanaad iyo sidaa isugu soo darto ilaa waqooyi galbeed ilaa borama waa meesha luqadda afka soomaaligu yaallo suugaanteedu ay taallo ilaa howd reserve area islamarkaana tixgelisay islamarkaana sarbeefteeda ku wada hadasha xilliga u dhashay waa xilliga soomaalidu sarbeefteeda ku wada hadli jirtay hadal caadi oo weedh caadi oo kala quban oo bilaan xawa aanay dadkuba ku hadli jirine ay sarbeeb miidhan ku hadli jirtay sida cagaha wax ka day oo kale muxuu ahay boqol dhaba ugama leexdo maradee waa geesi marka laleeyahay beer bisil ma kala gooyo waa doqon waa xilliga afka soomaaligu ugu hodansanaa ee suugaantiisu sarreysay deegaanka uu ku dhashayna waa deegaan suugaantu biya dhigtay ama luqadda ama afka quwaddiisu taalla ayuu ahaa sidaa daraaddeed 16 jirka markaa jira dee 16 jirka maanta jooga 2020 iyo ka dambe maaha wuxuu ahaa labaadee 12 jirka wax ku oolahayoo reerka maamuli jiray oo dhaqan inoo ahayoo wax la odhan jiray wiil 12 jiray hadduu lali ahaan waayo marti leyl habeentimi hadduu luunka rogi waayo ragganimo libkeed kuma jira inuu liid yahay ogaadaa la odhan jiray wiilka 12 jirka talada reerkuu la wareegi jiray oo dabadeedna lagu korsa ama rad uu bixin jiray oo kale maamuli jiray agaasiimi jiray sidaa daraaddeed 16 jirku dee markaa wuxuu ahaa wax ku ool buu ahaa sidaasuu ugu biiray dabeedna fankii shidnaa halka ay ka jiray muxuu ahaayey cali suguladuna carbada cabdilaahi qarshe iyo dee raggii fanka soo aasaasay ay halkaa ku wadayeen ee horumarka oo xilligii uu ugu shidnaa ama ugu xiisaha badnaa abuu isna ku soo biiray marka 16-kii oo kale waxaan leeyahay 8-kii heestii onkod ayuu qaaday oo ilaa iyo hadda heesaha loogu jecel yahay ka mid ah fanka soomaalida oo aana damin dadkuna ilaa hadda ay dhegeystaan marka heestaasoo kale hooyuu ku qaaday oo riwaayad bay ku jirtay axmed salabaan bidaha imanka ina daawanaya jooga hargeysa ee ninka ugu riwaayadaha badan soomaalida uguna heesaha badan ayaa sameeyey todoba habeen kasta riwaayad soo saaraya cusub soo saaraya ama intaas oo hiro oo aanay hawlba la lahayn u go'doomay samaynta heesaha iyo oo imanka haddaad soo horfadhiisato tiraahdo intaasoo hees la rabaa islamarkiiba kuu samaynaya ujeedooyinkoodii maaragtay ku diyaarinaya axmed baa sameeyey oo riwaayadda markaa uga qayb qaadanayay muxuu ahaayey riwaayadda magaceedii imanka taariikh ahaan ma xasuusto baarista fanka aan ku samaynay ayaa aan maaragtaye ku helay axmed oo life nooga sheekeeyey oo waa karimika joogay dee looga warayso sida onkod waana duuban tahay sida uu onkod ku sameeyey muxuu ku doortay marka maadaama ninkan fanaan yar oo markaa soo baxay oo ahaa codka waanigii kulahaa codka waa kala duwan yahay cabdi taariikh wuxuu leeyahay cod furan oo faxsan ayuu leeyahay cod furan oo faxsan bal hadee furan waxaan uga jeednaa masraxa furan baad maqashaa masalan tiyaatarka makarofoona lagu xiraayo iminka dadka codbaahin baa gaarsiisa hool buu soo gelaya cabdi taariikh codbaahin uma baahna cod furan buu leeyahay isla markaana faxsan oo gelaya dhegaha qofka oo la dareemayo laga helaya ayuu leeyahay oona ka xiisa dhigayn hadduu maanta oo dhan luuqaynayo uma baado inta badan
عدباهين عبد الكريم مو باهين شلون عدباهين عدباهين تهدي هالروضه لما كنا قف هدي فريد يسوقوا عدكي يسوقوا كفر عيا عد يو حولها مو هاي فرن او فاحسن اسلام كان قف كفرحت كو ابوريا حيسه غاره كو ابوريا ايو لها عدك قالوا اللحدين قالوا يفحسين قالوا لابيهين الا ميكروفون لو دغو دي كوبا جارسين ما يو كوبا ديقسين ما يو عدكي سهل ميسن وين ميكروفون لو دغا عبد تالي مو باهنين عدباهين يو سماعته يو حال مو باهنين عدكي سافو رايو فاحسنا ما قرات een qofkana farxad gelinay haduu dhawaaqo farxad buu gelinay sababaha lagu doortay markuu u tagay een muxuu ahaay hooyadii fanka marka uu tagay een muxuu ahaay soo bandhigay laakiin uu xiisaynayo ayuu maragtay een halka een ismaaciil cagaf cagaf baa ka horreeyay oo axmed salaaman gudi ugu horreeyay istii ugu horreeyay waxa filaya axmed ismaaciil cagaf cagaf ayaa u dhiibay ta kalena suuga waxa u dhiibay een surub kan si huriyey surub abuu halka ku jira heesta ku jira een muxuu ahaayay ayaa u dhiibay heesta saddexaad iyo axmed salaaman gudi waxa jira heesta badan oo aan soo bixino deer la jeclaa markaana way jireen oo fara badan oo dadku een heesa qaar baa hana qaada qaarna ma hana qaada kuwa hana qaada ayuu markaa waxaan rabaa markiina ku weydiiyo waayihiisa fanka markii Hargeysa uu ka soo rogmaday gobolada Waqooyi sidoo ku soo gaaray Koonfur iyo Muqdisho Waqooyi riwaayada uu ku jiray muxuu ahaay in kudroob ku maday iyo riwaayada jiray la soo qaadi jiray oo la keenay jiray halkan oo sida dheeg abuu aan dhiigo kale muxuu ahaay uu inoo sheegay riwaayadiisii muxuu ahaay nabi sidakii waad ku burburisay maxaa ay hawlo misbarka wataan oo kale waa di ku jibto kale di wuxuu ibaa laga keenay halkan aad keenay axmed salaaban diday inta soo riwaayadood buu halkan keenay isaguna oo ay dabadeedna dib u noqday riwaayadaha suu ku yimid dacar hadaan dacar sidoo kale dheer riwaayad uu keenay xilli cabdiqays ma inay ahaa oo sida uu imanka inooga sheegay duuban muxuu ahay cabdiqays oo markaa fankaba muxuu ahay heesa bilaabin waa nimo bilaabin ayaa axad maxaadaan dacar riwaayada ay soo qaadeen halkan keenayaan oo dabeedna ay ku noqonayaan sidaas fanka la isu soo dhaafsan jiray ayuu ku yimi maadaama halka marka Waqooyi laga soo unka fanka halka uu imanaya laga xiisaynaya ahayd Muqdisho ayuu sidaa ku yimi Muqdishona laga sameeyey tiyaatarkan 67-dii oo riwaayadii ugu horreysay la keenayna ahayd Shabeel Naagood Xasan Sheekh Muumin macalinkii aqariga ahaa uu sameeyey muxuu ahay dabadeedna halka fanka halkaa ka soo unka ma halku ku soo dhamaada dee waxay Muqdisho xiisaheeda leh ee aad loo xiisayn jiray oo intan tiyaatarkan la sameeyayna waxa la sheegay shinima afrika ayaa ahay tiyaatar lagu dhigi jiray oo riwaayada Waqooyi ka yimaadeen lagu dhigi jiray markii tiyaatarka la sameeyayna dee tiyaatarka dabadeedna saasaa si kordhisay tiyaatarkan dhismihiisu xiisihii fanka Waqooyi ka imanaya ayuu kor u sii qaaday saasuu ku yimid markaa daadkaa faneed ee ka soo gurqanayay Hargeysa ee u soo gurqanayay muxuu ahay Muqdisho ayuu ku yimi dabadeedna ku hakaday ku galay hirgelintii oo ka jirta markaa ku galay xilligan dhowr iyo toddobaatanku waa xilliga fanku sii laba kacaleynaya ama xawaarihiisu aada u sii kobcayo waa qadarna siinaa gelina dibaan isugu soo laabanaynaa abwaano badan ayaa inagu soo biiri doona oo aada u yaqaanay alaaw naxariiste cabditaaliil warsame waa tahay nasiinada laftirkeeda dibaan ugu soo laaban doonaa abwaan aakhiro marka Muqdisho soo gaaray waxaa inagu warantaa bal sidii tartankii heesaha hirgalay 1971-dii oo uga qayb galay maxaa xogo inooga sheegi kartaa tartankaasi sidaan taariikhda ku hayno waa taariikh waxaynu ka hadlayna goobjoogaashii ma ahayn laakiin tee taariikhdii oo sideedii qoran waa imika istuudiyaan inagu xigad muxuu ahay kaydka sida ku qoran ee taalla ayuunba taariikhda xidhiidhiyihii muxuu ahay cabdinuur ilaahay samad roo imika ayaa daawanaya Hargeysana jooga oo barnaamijka aan ku ahaa muxuu ahay hirgelinta heesaha ku aan baxay cabdinuur ilaahay oo Hargeysa jooga imika raadiyo Hargeysa jooga magaalada Hargeysana jooga ayaa daawanaya ayaa ka mid ahaa ragii xidhiidhinayay maragtay barnaamijkaas marka wuxuu ahaa barnaamij la unkay markii tiyaatarka la sameeyey si maan loo horumariyo fankan Soomaalida loo horumariyo maadaama tiyaatarkii la dhiso fursadii la helay
ayaa fankii in la kulciyo xilligii kacaanka laysu keeno fankii awel kale jiray uu hooyi markuu ka yimaado haddana muddada dheer soo qaadanayay in la mideeyo ummaddii global fan global loo sameeyo ayuu tiyaatarku ujeedooyinka loo aasaasay wasaaradda warfaafinta iyo ay ka ahaayeen ay ahayd dabadeedna fanka globalkaaba saldhig waxa uu noqday dee tiyaatarkan muqdisho ee bilicda san ee qaabka san ee markaa la sameeyey ee xiisaha leh ee ayaa u noqday dabadeedna markaasaa goboladii dalka oo dhan iyo meel kasta tuulo iyo degmo qof kasta oo meel kasta jooga soomaaliduna fanka dee waxay u leedahay hibay u leedahay suugaanta iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo furan oo uu hobalku ka soo heeso dabadeedna meel fankii lagu tilmaamo dabadeedna wuxuu ku hunkamay halkaasaa looga dhigay xudun iyadoo raadi muqdisho aanaynu iminka joogno idaacaddan koox la dhigay muusiga iyo wariyeyaal aqoon u leh iyo abwaano baara qofkan oo ka qaaday imtixaan ka qaaday tijaabo ah dabadeedna meelaha uu ka qalday yahay toosiya heesaha uu hagaajiya dabadeedna uu sii dira koox koox ka dhiga koox kooxda markaa ku sii dayo halkana lagu kala hori jiray dabadeedna markaasaa loogu sii dayn jiray tiyaatarka oo dabeedna afar afar loogu sii dayn jiray oo loo qaban jiray oo subaxdii loogu baroban jiray ilaa xilligaa loo diyaarin jiray kadibna ay loogu dari jiray marti wax la idhaaho fanaaniintii horey jirayna marti ahaan uga qayb geli jireen jilayaashu marti uga qayb geli jireen xiis daahir iyo oo imakayna daawanayo jooga america waxay ka mid ahaayeen iyo muxuu ahaayey fanaanadii jilaag ahayd muxuu ahaayeenwaataakugusoolaabanaya waxaa inagu soo biiray abwaan shube mareeyaha tiyaatarka qaranka abwaane soo dhow runtii aqoon weyn ayaana isku laheydeen cabdi taaliil warsame fanaankii udub dhexaad u ahaa fanka soomaaliya waa geeriyood allahu naxariisto intaan u gudbin taariikhda gaarka gobolka bari iyo dhinacaas iyo aan rajeynaa inaa xog badan ka hayso waxaan rabaa hadda oo aan warsiinaynay sidii oo uga soo wareegay gobollada waqooyi oo muqdisho kusoo gaaray iyo sida uga qayb galay tartankii 17-kii oo fanaaniintii waaweynaa xasan aadan samatar iyo dige iyo shoole iyo ka qayb galeen iyo fanaankii xaraga iyo tartankaas sidoo u dhacay haddii xoogaa ka hayso bismi illaahi raxmaan raxiim cabdi taaliil horta fanka bari kama soo bilaabin wuxuu kasoo bilaabay xamar ha may waxaa ula jeedaa taariikhdiisi bari iyo qaabka shaqada uu ka hayay xamar buu kasoo bilaabay ilaahay naxariis jano ha siiyo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun 72-dii buu wuxuu soo raacay guddoomiyihii la oran jiray daahireeto baa keenay bari markii hore garowuu keenay garowaan muddowood joognay anugu markaasaan fanka jeclaaya oo soo gelgelayay kabacdina boosaasu u gudbay inji buu shaqaale ka noqday isagoo fankiisina wata wuxuu lahaa heese fiican oo iskaa wax u qabsada dadka lagu xamaasaday oo lagu wacigeliyo wadalkaagii doqoyohow waa dadkaagii dabaal iyo buqaan jiray hees la yidhaahdo markii aan iska qabsada galo heese jacayl oo fara badan buu bari kasoo qaaday ilaahay naxariis jano ha siiyo adigu dheydkii ma xusuusto laakiin maxamed siyaad ilaahay ha u naxariistee oo tegay bari baa wuxuu soo bedelay isaga iyo faadmo duurba halkaa loo soo bedelay kooxda dhallinyaradu kamid noqday faadmo duurna heegan bay kamid noqotay cabditan fankiisa lama koobi karo wuxuu ahaa nin buuxa fan buuxa dadku waxay oran jireen maxamed saleemaan codka ninka ka bedelaya waa cabdi taaliil waxaa laygu yihi maxamed saleemaan laftiisa yiri haddaad dhimantid codkiyaa uga dhimanaysaa cabdi taaliil buu yihi wuxuu ahaa nin dabeecad macaan oo buusheeya wuxuu ahaa nin salaad jecel oo salaada aan sii dayn wuxuu ahaa nin edeb badan oo binu aadanka dadka xasarada aan ahayn wuxuu ahaa fanaan buuxa laxamiistu ahaa kamaniistu ahaa waana qaadayay marka cabdi taaliil allah u naxariisto fankiisii lama koobi karo lama koobi karo wuxuu lahaa heeso jacayla iyo kuwa wadanaya labadaba
xafiisyada waan dhaliilay 72 uma wada dhammee qaar baan dhaliilay buu yidhi mogta. Marka xiso badan wadanayuu lahaa oo macno leh, soo waxaa jira hees wadanaya oo khafiif ah iyo hees mugle oo wadanaya mogta. Marka shacabtay lama shukoobi karo, cabdirtay wuxuu ahaa fanaan buuxa oo Soomaaliyeed, cod iyo kaman iyo laxan. إلهي هو نحرست إلهي هو نحرست وتحي ولي داوديال يو ديجستيال وحادنا قال سعطان تلفشن كخارن كالصوماليا يو ريريو مقدشو عدك جمهورية دي الصومالي وحان كوكو دي جرنا برامج قار أح وعنك قهلينو وهي يتاريخي الله نحرسته فنان كي وينا عبد تاليل ورسامي كوكو جيريو دي مقالة دي مقدشو وكمدها وضمنحات كفان كالصوماليا sidoo kale ka mid ah fanaaniintii Soomaaliyeed ee kuwa loogu jeclaa ee bariisamaadkii ee alaab naxariistii muddo ay ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho ee waxa ay nagu soo biiray hadda barow ee agaasimaha maamulka iyo maaliyadda golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee barow soo dhow ee ka waran ee waayay fanka iyo Cabdi Tahliil adiga ee sanadkii isbarateen inteen ka taqaan fanaaniintii aan jeclaa markaan fanka soo galayay oo run ahaantii heesihiisa iyo habka uu fanka laxamada iyo muusiga iyo codka iyo jaanqaadkiisa ayaan jeclaa. Wuxuu ahaa raggii heesaha hirgale aan ku jeclaaday, inkastoo fankiisa uu ka horreeyay oo hargeysaba xataa 66 aan filaya. Anigu Cabdisaxiil waxaan isbaranay 80-kii نقول نسبوها أرض الله نحرسته من الله وين عليه رجعون كل نفس داقة الموت نفس تابوي دمن عد تحليل حكوت جري دور كوس الرأي فلان انت سوماليات والوقت المعمو نكلا بعد حق عطك إنه هي حتى بس سوماليات اعتراف سنتهاي فنكي سو هزار قبل واكوري أبون شو بقى آد إيجا أبون بدنا مريا يا آد إيجا أبون بدنا أرونا هانتي إلا بري يو هسيسي هرا يو آد يقيني لكن أبي تدليل وحلس كويسا إن هو بحر لبعض أتكا أوها واتا مريا تياتر كخرن كان سيرة مريا مركي عن كهله إنه ترتجي سهير جلي وحنا هنا إن markii asaga uu ka qayb galay tartankaas ay sidoo kale ka qayb galeen fanaaniin waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Cabdullaahi Umar Xarago, Cabdi Xasan Dige, Umar Nuur Cabdulla Shooli, Xasan Aadan Samatar iyo Cabdi Tahliil Warsame. Waa abwaan fanaaniin wada waaweyn oo midba midka kale uusan ka adkaan karin. Marka tartankaas bal ka waran sida u dhacay iyo macnaha taariikhda laga hayo, maadaama fanaaniinta Soomaalida hadda ugu caansan fanka Soomaaliya hal mar ay tartan ka wada qayb galeen. Anigu waxaan malaynayaa ma hubo, laakiin waxaan malaynayaa Cabdi Tahliil inuu ahaa qoladii lagu furay heesaha hirgalay, sababtoo ah unkad buu ka qaaday heesaha hirgalay. Unkad ruux kuma daayo mogtahay. Marka unkad iyo isha bay dhabona, isha bay dhaba dimaysay. Waa sida markii xasan isha bay dhabo qaadayay, wuxuu nala joogay Cabdi Tahliil garow. Marka Cabdi Tahliil fankiisu wuxuu caan baxay 71-kii heesaha hirgalay baaba lagu furayba. Waxaan malaynayaa raggaas oo dhan inuu ka horreeyey, sababtoo ah markaa waxaan ku noolaa garowe, xamar ma joogin. Laakiin taariikhda hayna waxay leedahay heesaha hirgal markuu ka qayb galay xataa kama uusan mid noqon fanaaniintii markaas. Waa beri loo qaatay oo fanaaniin kale ayaa kaalmahaas soo galay oo waa beri ku biiray. Maya isaga waxaa soo kaxay waa beri waa ka mid noqon lahaa markii la dhisay bay ahayd 71-kii waa beriba. Waxaa beri baa loo soo kaxay, waxaa soo kaxay alaab naxariistay daahiraadkuna la oran jiray oo guddoomiye degmo garow ka ahaa, kabacdina ka noqday guddoomiye gobol bari. Marka Cabdi Tahliil hadduu tartamo wan buu ahaa fanka Soomaaliya mogta. Kabacdina bari baa loogu tegay,
إلهي هو وضن حريستي محمد يدبع وعير إلو إلو وين حرك القيا وحقا كيها صامو حكا ساس قيمة أنو حقا بقى إنو هساهر قلي سوق لطكي بلعبي إنو كتيري واتا لنا عفنك أنا أصلا بدو أنو عبد تهليل وحياها فنانيتك لو بدونا ولي جيس انتو فنك شغيرا هنا لنا حكا لي وحوا هانين أقول أو شغوي كالغبتا حسابي إنه هاي أنا شجع وزارة المالية ده وشقينا هاي قبلها كل دوان أو كسر شقي برو أرماس ما حكوا كده هرتا صح وهي هرتا أنا صح لأن يردي سهر كله وسديد ها وشهادين كل شيء لوفر برامج كحساب هرجع لوفر أو سكور كقاطه أو وان كشيء وحسر هذا الكم ده ها وكم ده عمر رعد والكم ده عبد الكم ده عبد الناصر والكم ده محمد بافو علي وكمدها عبد الحسن ديق وكمدها رقاس وكجري سديد وحيان وسكورة كيبان ومعنا فنكا زاهر قلع شهادين لسي ايدي تضاتي كوي تضاتي الرماضي يعني. ودالنتي تياتر معنا فنكا جيل كعصب كساهر عبد الناصر معلن يلا يا قاعدين تاس انت كالشقوين كلا إيلاين عبد التهليل وكانت إنشي وبري أيو مركز قام مركز كهي حتى هاي سير إزاي قلة غيبت الدم بقى أسوق كمان كيسو تو إيمان جري واقف قريب قلة جري ولا من جري إيه دي سيدا سوق كشقي جري حق بري هاي ساهر قلة هاي سوق كقرا حكم لنا هاي سير بري وقصو قاضي وجامعة دادي يقولوا بده حدامي وحسناين ولها مركز عبد التهليل قد كده فنكوها ولي بقى رجع وقعد قلبوها فنكي سنة كما كومنين كليها أزهر كليها وانا كهري وانا معناها شخوي كانوا قبلنا يا مركو فنك بحسنا ADC كانت ADC اللي جري وراشنكي وحياما سبحين جرتي أنوها إذا كنت سألت كل ما قال لكن ADC داس أيوه ها بري السوق بري جوجا هيسيس السوق عارجين أيوه قاعي كمان مركي حاولوا كسر لعبتنا أوركو أنا يرضى حال الصواريخ يوكم ذا كواحد يدنا الأورنجري يوكشري دنا له سبضن وضرع يوكسمي وابري مركا وابري لم يتبوها وحوي وابري ما دام كواحد يقرن كهيد عبدي وابري أيضا وبحريت واضح أبوان شو ما دامني كان هذا أو بريك شقينا بل كورن بريك يساميتو كلها مدد أو شقينا شو يساميتو كلها لما كوف كرو وها حسابيها ADC دا أما إنجي دا وها عني بشاش وبلسو بجعشة هاي صاحبي بضن كله وحو السمين جري برنامسي وقال جري وحو آي جري عرقابو إيو قرلو يو مانجري دت وشوي وها نين إلهي إلهي عدسيي كمسيي عقلسيي شوي ملايين صاحب بابو لها مركا وكم إذا رجع نقع سببت أصو قلي فنكا با موقتا سو بسقع جعلسي سدو هي سيو يسو مارت وحر نحر قبض بوها الله موقتا إلهي هون حرشتو أنا كانت دي ورالكي قاروها مرب قوة سحريني وحبان وضع مجري ودون هذا هو سكوت علبانا هين إلهي وحن قبر يعيون حريس جنسيو إلهي حريس جنسيو مركوا ونكال كما شاكين كرو واضح شو بي هدي لويديو عبد تهليل حيلي سي فنانين بضان ودواوين وانا كرانيين ايافان كجري وهذا السيدة شاكتين حسن هدني محمد سليباني يكمد هاين فنانين تاس هلوح عمل واح وقدو أنا عبد تهليل محاكو سفيلات وقدو أنا الدبعات معاك إذن لما الدبعات هاين وقوها من دبعات ديسو طيب دولشي نما سلوينين من مجتمع فرم أبتو ست مدير يمدون بكراميوها وآد ومدو شوي ولما عامل سيوان أكسن شوي وقدو أنا فانك انت بدون وقدو أنا دبعات لكن كنت بحبت دول بولها ومبتاك واتا الله هم حرصت برو هسيني حسن برو
مركل في ريع عد كيس وعلها عد تهليل فنانين تكلموا كعد ونا عد جارة يا إلى هيسي وهيسيس أوجد ونا هنا هيساكل هنا سيدك دك صو بحان مركا كور دتك قارو حيدا هن محمد سليمان يسق مكلا دين هذانا محمد سليمان لفت كيس وحقرين ومدخن عبد تهليل وكذا بدو يعما وبلمي ديا مركا كور ما دام هذيك فانك عسكري جرتين وعبري عكوا ثلاث سنين مركا لقى الله يعطك محل وسيف جري عبد التهليل أنت وصل شكتي محصل من بوقري عبد التهليل نعد معان لا يعطسي ونعكسن عطك الطبيعة كتر صدي ديقسي أها وما أنت هدي قف لبناها أم لباتي سن وكوحة نحيم هذا وشير أم وضاق هذا النوع اسكمي ذا waxaa dhici karta in shirkiisa ba asaga uu sii qofkii marka nin la sifeyn karmayna xagga dabeecadda xagga cod kara tii waa banin kara labaad baan anigu oran karaa anuu macnaa faraniska ku gafeyn oo duqiga ka hadlayo soomaalida 180 kan 80 marka la fiirina adu tahriir isaa ku sifeynayeen boqorkii codka soomaalida maxamed sulaymaan tii waxa la wanaagsan asagana asaga qudhidiisa uu qiray marka لأن هو هذا لبضة نبى من هذا كحواه من كستكمون عكسنا عبتلو حنروك أنا من كستوى مل كستوى ولا قادنا عبتلو عكسنا سلوين اللهين دقن دتك أقول لي تمساكين تك عن تقطع هيسو صمايا وكمان كيس كوسا إذا لا كيس كوسا إذا واتها وحاروا أبوان شو بيناسيا أبوان شو هي سبضة نخالي فنان عبتلو الله ونحرسته heeso xakamida dhalil leeyahaydo marka heestaas sidee ku timid iyo xilliga la qaaday maxay inoo sheegi kartaa dadkan koodu u qaaday marka kaanku usbaabay ahayd ibraahim jumbe afsa wal dhalil oo dhamaan qaar ban dhalil noqtay dhagar qaba dambalka iyo farimaha dhagar qaba waxa jiraan isdhaafnayn oo miis ka dhiganaya jiray joo waxay ahayd baraarujin baahid marka taasu qaaday wuxuu qaaday wadalkaaga doqoyuhu wadadkaaga dabaalyuhu muqta waa digniinays daryeelo dadka soo raac muqta hase badan uu danayuu lahaa marka allah naxariisto ninkaas heesas barrow maadaama adigana waa beri ka wada tirsaneydeen wax saameyna oo yeelatay xilligeedi ayna toogtay marka lagu jiray ayaa waxay ahayd xafiisada waraaqda la geeyo in la sii gudbiyo ayaa adkaan jirtay waqtiga qaadis baan la iska dhigi jiray marka qaar baan dhaliilayna waa xafiisada idil ma aha xafiis wanaagsan baa jira oo dokumentiga si loogu geeyo gudbiya waa la isku daahin in qaar iska dhigta meel marka fariimaha aad culus ahayn oo xagga dowladda wax loogu sheegay ya marka heesta macaad migraasamiyey allah naxariisto heestaas waxba bedeshay marka oo xilligaas waa bedeshay waayo dowladda markaa jirtay fankay wax ku qaadan jirtay idaacaddan hal idaacad baa jirtay radio muqdisho idaacada kale ma jirin iyo radio hargeysa dee bulshadu idil waxay ku hornayd idaacadda radio muqdisho ku hornay waxaan hadda idaacadahan iska kala yaacay oo ninba daniisa ka sheegay may jirin berigaas marka waxaan oran karaa tusaale badan bay bixisay dowladdii waa ku baraarugtay waxay noqotay sidii qaab oo macnaha musuqmaasuq sidii loola dagaalamay ayaa loola dagaalamay tanna macnaha in wax waraaqaha bulshada ay soo qortaan dowladdu soo qortaan xafiisadu soo qortaan inay si wanaagsan u gudubto waata in muddo hadda oo xanuunsanaa abwaan shube oo 20 sano way ku dhowdahay muddada xanuunsanaa oo dalka uu ka bixin marka bal xaaladiisa maxaa laga ogaa mare ma xor ma joogin kama hadlayo runtii waxaa dowladii oo sheekh shariif ayaa dubi abu dubi intaan ugu tagnay anagoo fanaaniin badan ah oo sayid xarab oo kamid yahay oo cabdiruux kamid yahay gruub badan anagoo ah waxaa loo qaaday abu dubi dubi waa loo qaaday dhaktar dubi ku yaalo ciidamada ayaa macnaha la geeyay runtii ninkii ilaahay caafimaad siinaya ku caafimaada
عفمات إلها بايا دولة إلها بايا إن هذا ما رجع سعلي مرة جبوت يالجي إن إلا دانا واجي عطنا تقني سد لبدي يكون برامج كي عطنا كنت تقني وسافرت بلد السعودية مركور نعم عادي يا أدرك أنا فالي جاء شبوه ذي مكان لكن ما أسبوع أدركي ويكربان من هنا هاي مركز هو بلاو ذي بكرة مركز هو قاطي كده أدرك واسو في ذي واسو في ذي أدو دول دي مركز جرت الله بارك ما هو عبد القاسم كسر وعفاق بواسع ذي كسر دي كركو قبل كده لكن تيجي شريف على قاضي marka labaas jeer baan ogaa anigu waxba kama soo istafiidin oo ilaaha hadii uu hayo anaha marka dawladdu dawladahan dambe hadda xasan sheekh iyo dawladdeen hadda jirta anigu ma aadan karo aad ma hore xaaladiisa una ka warramaynaa ma xaaladiisa wallaahi qof wasiiro meesha ugu tagaa guriga ugu tagaa soo macnaha iska kooban ku jira waa dhici kartaa oo soo booqda ya qadiisha maxamed diiri ayaa ugu badneyd waxa u taga oo kastoo la xiriira oo macnaha gacan siiya idaa ugu rooneed laakiin ma dhihi karo marka ka waran wax dareen ah malaha mase waa meer daboolnaa wallaahi muddo 8 sano ah waxba ma dareemayn inkastoo intaas uu xanuunsanaa fanaaniin badan iyo dad badan ay dhinteen حضرة أنا أترين على مرحين وقفت كيسا كنت عالي واتهي هذا رغم هذا اللي محمد حسن برو أقل سماء مامور كي ماليدة قولها مبتدى إيو مددالة قرنكا إيو سنو كلي أبو شوبي وماريها قولها مبتدى إيو مددالة قرنكا إلا هو نحن استعب تليل وان وحاين نقصو بيري دونا مامونا كروما كمدا بعد فنكا صومالي سيدو كلنا كمدا فنانين تسيدو وين اسكوي خانين الله نحرستي عبد التهليل ورسمي عبد التهليل ورسمي فنانين بدن او كل جوغا دون كونن ايا كتعسيه غيريدا فنانكا وحنا الله غبريان انو نحرستي جنات كورابيو فنانين تا تعسيدا كدري فريمود لسو غاسي وحا كمدا هبه محمد نور او لو يخانوي هبه oo kamid ah fanaaniinta qaranka ee Waaberi iyadoo dalka Mareykanka joogta ayay Hiba Nura waxa ay taasi u dirtay qoyska iyo heelada iyo qaraabada oo ka baxay Allah u naxariistay Cabdi Taliil Warsame sidoo kalena waxay taasi u dirtay dhamaan umada Soomaaliyeed oo ay kaga taasiisay geerida Cabdi Taliil Warsame waxayna adag kaga baraysay inuu jannadii firdaws ahayd ka waraabiyo Cabdi Taliil sidoo kale mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dalka oo dhan ayaa ka tacsiyay geerida ee Allaah u naxariistay Cabdi Taliil Warsame waxana dawladda federaalka Soomaaliya ee Allaah uga baryday inuu naxariistay jannaahid ka waraabiyo Cabdi Taliil Warsame Cabdi Taliil wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaalida ee ugu codka wanaagsan ee muddo dheerna ku jiray fanka Soomaaliya wuxuu ka soo mid ahaa kooxda danan ilaa markii dambe uu ku biiray kooxda qaranka ee hoobalada Waaberi 20 sano ee ugu dambeeyna wuxuu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho iyadoo sida ay inoo sheegeen abwaaninta iyo fanaaniinta naga qayb galay barnaamijkan dhowr mar caafimaad lagu qaaday dalka dibadiisa inkastoo aysan uusan caafimaad ku helin oo ay qoreed inuu sidaas u xanuunsado kadibna uu ku geeriyoodo magaalada Muqdisho وهجاج هذا هو حي نوصل بيري فاطمة علي نكرومة هي اللي خنا وحي كم هذا إلى هذا الكم تهاي وولد قرن كوا بري مدة در فنانين توا بري كتر سنة وحي كم تهاي إبريجيد الله أسير رجيو إبادة سبحان الله سيو سدوا كلنا عبد تليل أخون وين أي أسكول هذا سدوا نلاش ما من نكرومة مركا برنامج كانوا على سؤتي أبو نادي فنانين تكاوري واحد بدنا كشجعان marka waxyaabaha gaarka ah oo aad tahay ila ka taqaan maxay inoo sheegi kartaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay kitaabkiisa meefta ka siiyo abdi tahliil allah wa naxariisto oo tuuxan ugu tacsiidaynaa intii soomaali oo jacalayd codkiisa jacalayd
يا أولادي سي أهلدي سي إلهي سمري إيمانا كسيو عبد التهليل وحاها تيركا تيركا وكتاغن يا فنك صوماليه وكاميرا ها عبد التهليل وحان أسو تاغنا هبينكي لويدو لمنينا بسكا أمبراسكا أنا وحكا ساري الله ونحرس هبينكو صوغلي فنكا وهاسكو صوغلي أنقر نواجهو لكن وحان أهدي أروح معي إلهي هو نحرس نكا هبينكي لويد دردك مخطي تتكا صومال وحيد خان هي بالمركو لانتو محو أهام محو أهانجي المركو ربا داو محبال لوقبان وقبت تهليل ماشا عرقي شري أنا أقول همي همي هوري إلا شري أن قبر جيسي تقوهي أولا إلوان قرع ميا محو كتقوهي سلو أها ينكا إنا لله وإنا إله راجعون مركا الله ونحرستو إيه وحان كأغاني عبد التهليل وحو أها فنان قرنبوها وحو أها نين صوماليات وولي قف فنانة وصل عبد التهليل كدعوني وصلين لبكاس وقست عبد التهليل همينك وصول قلي ساير قلي وغادي هسكي أها أنكتهم كالدايو أنو وحان أها مرتدي markii fanaaniinta heer galeeda la keeno dadka waa bari baa wax ka gali jiray ee qof baa gali jirtay oo ku soo dhawayn jirtay masraxa iyo maanta oo dhintay ameenkii jirradaan ay ku soo boodaysay oo jirradaan u maanta u dhintay maalin 8 saac bay qabatay maalintaas kursiga Jabuuti bay ahayd bas baan wada saarnay askii asagu ku jiro saa u gariiray markuu u gariiray baan ku jiray Cabdi maxaa ku dhacay weelaha duway isla markii ba isbitaal baa geeyno waxa la yiraahdaa faaluga Soomaalida u taqaan baa ku dhacay yaani Cabdi tahliil waxa ka sheegay ilaahaba dadkii ugu horeeyay fanaaniintii meesha joogtay ayaa ka sheekaysay laakiin ilaahay waxa uu bariyaa jannada inuu geeyo fanaaniinta Soomaaliyeed waxa ka tagay tir dhaad maalin ba waxa layd awl ba hore waxa layd waado qof maalin waxa layd waa geed damalo aleen daran waado qof maalin laga diro dadku waa u kala dambeeya adduunkan waa loo kala dambeeya laakiin waxan ku xumaan ninka oo kali ah yaani dhimashadiisi sidii rafaadkii ka muuqday kaliya ayaan la qarin wulidii yaray ee xaaladaas ugu dambeysay ee nagroomo waa waxaan ka weydii doonaa runtii murugadan oo kula dareemayna Allahu naxariisto Cabdi Tahliil anagaana naga wada baxay laakiin hal mar inaan taariikhdan ee 1917kii ee markii saahir galo ka qaaday onkod ayaan rabnaa inaan ku laabano ee labada abwaankii fanaanka horeeyna waa weydii su'aashaas ee aad way u kala saari waayeen laakiin hadda adiga waxa ino sheegtay inaa habeenkaas aad joogtay maadaama xoogaal ah u ahayd tartankaas habeenkaas uu qaadayay waxaan taariikhda ku aheynaa inay ka qayb galeen fanaaniin ay ka mid ahaayeen Cabdullaahi Cumar Xarago Cabdi Xasan Dige Cumar Cabdulla Nuur Shooli Xasan Aadan Samatar marka fanaaniintaas miyay tartameen oo kaalmo miyay kala galeen oo qaarkoodna waa bari ayaa loo qaaday qaarna waa loo qaaday waayey marka sidee tartankaas u dhacay sidee se fanaaniintu u kala horeeyeen horta waxay u kala horeeyeen habeenkaas dadna waa beri buu ahaa dadna markaas waa beri kusoo biiray asagu markaa intii uu la galay markaa habeenkii tartanka waxay ahayd dadkii loo xulayay waa beri waa beri waxaa geli jiray qofka gala kow haa marka asagu habeenkaas asagu wuxuu la galay baan u malaynayaa habeenkaas wuxuu la galay haajir xasan aadan koob buu ahaa oo isla wada galeen laakiin gruubkii habeenka galay waxaan anigu xasuustaa asagu habeenkii ay xasan aadan iyo ay wada tartamayeen iyo dige iyo ninka la yiraahdo Allah u naxariisagaan waxaan u maleynaa inay kala gadisnaayeen ay wada galeen meesha
لكن هبين كاس بحجرة عب نكر اللي يراه نكر وحو قالي نمبرون بو قالي هبين كيسي عبت اللي نمبرون يو قالي إيه هبين كي كلنا حسن هذا نمبرون بو قالي ها لكن وحا تاريخ ده كوين عين هبين كاس و إنه أصلاً مركز وابري كمان نقول ودانا كبير كده وابري دانا إيك سوقات ووو إلى سوقات وها وارون تا أصلاً مركز وها نمبر ون قالي نينك اللي إلى حسن آدم يو عبد حسن دي كو قالي أجا ما حسن عبد حسن إنه قالي مك ما أصوت لكن وار حسوس تامين كان نمبر ون إنه قالي نينك اللي إلى حسن آدم حسن ها أولي ما أنا وحن أهين وحن كلا أهين فلانين تو هيكل عين كو اسكرى يكو ما ركتي شبل او مكالس كودري مكا هوغا و هازارى نكا اسكرى بكى انا اسكرى اسكرى مكا هازارى انا ايان هوغا سارى ساسكو هاسوستا لكن هاسوستا كبادى مكو قادى يسك اونكو نو اصل نمبر ون غالي نكرمة ما لندو الله نحري استمر كي أو ننتهي عمر عبد الله الشولي وشكو جريو ذي سيدنا وكان مر سوريا سوي معنا مركا وح إنوشكتي إن لا ضيع أي الله نحري استمر الشولي هذا سل هذا سيدي وكلا عبد تهليل هذا سل حالات ديو كلا كشيء جسا والله مركا يا مسؤولية دو الجبين والله أدو أيضا أهل لنا لكن هذا أنا أسكال لين، بكم مشى يوم مرة، أيان أنا قلنا مرة، بكم حلوك يا هاي وحوي، لبعض لين، لين كلي رهدو شولي وحن أوفر ليانتي شولي قربسي، بكم قرب كلام وين، بكم الشعب كصوماليات أيان أوفر لي شولي قربسي، بكم تد بدل أصوماليات أيان نوكس وجوابي، وإلا هذا لين كي وفرني. نكانو إنك سوءها نين اللغاري كارين أو كرونو برتبرالا أيا عبد التهليل إبركاها حدنا مركي أنو أن حامي هولي قولي وقوتي نافتو كوربي أسعوتي هوزو مسعوني مركي واحن كترامي همينكي أنك مسيحان إلا دير والله واسوشي ده واحن كترامي لما شرع نينكا أو لنتي إنه إيه حنانا الآن حنانا دي عن كسوينا حنانا وورنتي وعن كسوينا بحر يرى فرانيت وح بحر نحن كنت مركز إلا ستيب باي ستيب بس هو وسيدا شرنا شروكنا مركز هاد دولة دولة أي نوعان لهي مركز والله بالله وعن كومعي يعني رجع يجي أنا مو ساسا ولا مين بكي أنا مو مركز أيه كار لهي مصور كأنه وايس سهرية، بحاجة مش أي مرام برمرية، يعني وحلو بعيا، وردت كيسو مالي دي وتاريخه أيضا إسقطين إنه مقوله تاريخ يان كا، وردت ككجسوس غي، وأصول لنتي، ومحيا مستوى كسر أصول لنتي، إلا تهجري يعني. جو جو ده ما بنقرأ مستوى كهني، مركا وحال إن كتير ما فنانين تين أيضا استجالين إحدى ده. مركا سيدي عري ما سلوك سيكرا ما دام عديك بحيري دو ناكسن على الهين عندك ما فنانين تي فنانين تايد عندك فنانين تيدي اكس هو بري حدان اوود لين هاي نفتان اسكو بحي اللاين عنيك حدان اوود لهان لها نفتا صاحبكي او فنان هو بري اهم حاجرة مركا الدوية دمرنو un ama markii aan loof jignay oo aan dayaraha iyo baabuurta iyo ku bax jignay ninka fanaanka ah hadaan weydid oo baladka uu san fanaanku joogin walaalkiisa duu joogo walaalkiisba yaad ku degi jir marka ma aha anigu dadkii hore ka hadlaya dad is jecel oo walaal ah oo isku jid ah oo isku jidiin ah oo isku naf ah bay ahaayeen ilaa maanta anagu waxaan u nahay hal marka fanaaniintii hore waa iscelihiin waxaan jeclaan lahaa in kuwaanu intay iscelaadaan laisku la istixgeliyo oo hataa haddaad wax ku tixgelin weydi war intuu fanaanku ka aweeye tixgeli oo soo fiiri
دتك الشعب كعاتا أو حكومة فنانين أو مرحلة نوع أو هنيلة ورسيدان على سكول أمو دتك كان تاريخ ذي كتير يعني يا ليلاو وتهوا ما سنت هاي فاطمة علي نكرومة أي كم ده أي هاد أو كم ده أو كم ده إلهي هذا فنانين هو ولد خارن كوابري سيدو كلا فنانين تي بري سمات كي كم ده هيد هلا ونحرزت وحكال لينا تاريخ ذا فنان كعبدي تالي ورسام أو كوجيريو ذي مجال هذا مقدشة وحنسوه كل أمة إلا برامج كي غلق بجري أبو الشوبة أو أماريها قلها مبتدي من دلة خرنكا وحنسوه كل أمة إلا يا محمد حسن برو أجاسمها مامور كي مالية دا تياتر كخرنكا يو أبوان عبد الرساخ أحمد جدي أو آخر لو يخانو وأصلا كم إذا هو ولد خرنكا وبري وحبرامج كلا سعسين أنا محمد كافي شغل وكان إنتهى مركلة دي بوكل ميدونا برنامج كان جاركا وحنا كنا عارفين هالسيدة أيوة نبتدي قليل